Shirweynaha ururka CAF oo ka dhacay Hotel Mansour ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 1,400 oo ergo, kuwaas oo ka kala yimaaday dhammaan gobollada Soomaaliland. Shir guddoonka Golaha Wakiilada Soomaaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay wehliyaan Guddoomiye Ku Xigeenka 1-2, ayaa ka qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka CAF. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa qiray inay tahay markiisii ugu horreeyay oo ka qayb galay shirweyne urur, wuxuuna ballan qaaday in uusan dib uga qayb gali doonin, isaga oo tilmaamay in shirweynaha CAF uu uga qayb galay in uu celiyo abaalkii Maxamuud Xaashi geliyay xilligii uu tartamayay kursiga Golaha Wakiilada. Waxaynu abuuri doonaa wax la yeelo shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeena ayaa ku caddahay shaqada iyo shaqaalaha macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu samayno shaqo abuur oo dadkeenna u samayno hay-ad hoggaamisa inay baahida shaqo la'aan ee waddankeenna maanta ka jirta ee dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii itaalka dara ay la'yihiin si ay u shaqaystaan oo masaarifna soo baxaan. Innaga habigeennu waxa weeye insha allah inaynu ka midho dhalinno oo ka saarno baahiyaadka dadkeenna. Shirweynaha ururka CAF ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanadii ugu badnaa Golaha Wakiilada iyo xubno wasiiro ka soo noqday xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa si cad u sheegay in uu ku biiray ururka CAF isaga oo xusay in uu ku biirin doono aqoon iyo waayo aragnimo. Oo aad ugu kalsoonahay siyaasaddiisa iyo mabaadi'da ururkan ku dhisan yahay inay yihiin kuwa aan aaminsanahay. Sidaa darteedna aan go'aansaday inaan hoggaanka sare ururka ka mid noqdo, inaan wixii aan ku biirin karo iyo qaybta aan ka qaadan karo aan ka qaato. Hadalkaygu taasaasaana ku aqbalay, waadna mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirweynaha ururka CAF ayaa waxyaabaha uu gaarka la ahaa waxaa ka mid ahayd in 600 oo qof oo qurba joog ah ay uga qayb galeen habka maqalkiyo muuqaalka. Shirweynaha ururka CAF ayaa waxaa kormeelay mas-uuliyiinta guddida diiwaangelinta ururada Soomaaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi. Madax dhaqameedyo kasoo kala jeeda gobollada Soomaaliland ayaa qayb weyn ka ahaa ururka CAF. Guddoonka sare ee ururka CAF ayaa waxaa ka mid noqday dhammaan gobollada Sool, Tugdheer, Awdal, Saaxil iyo Maroodi Jeex. 5 guddoomiye ku xigeen ayaa lagu doortay shirweynaha ururka, waxaana sidoo kale la doortay xoghayaha guud ee ururka iyo ku xigeenkiisa. Xubnaha la doortay ayaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi Cabdi, isaga oo helay 1,352 cod, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa siyaasadda Cabdullaahi Ibraahim Dheere, ku-xigeenka arrimaha bulshada Zeynab Cali Xasan, ku-xigeenka qorsheynta xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, ku-xigeenka arrimaha dibadda xildhibaan Yaashtiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ku-xigeenka dhaqaalaha xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka Cabdikariin Maxamed, xoghayaha guud ee ururka Qadar Xaaji Galeed, ku-xigeenka xoghayaha guud ee ururka Cabdulla Cali Saalax. Waxaa kale oo cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey 67 xubnood oo ka mid ahaa golaha dhexe ee ururka CAF, kuwaas oo ay diideen 5 ergo oo keliyaata. 22-kii weynkaynu ku jirnaa ayay suurto gashay in ururadii siyaasiga u ogolaado furitaankooga. Anigu wixii niyadaan ku hayay yaanu saaxiibkay Maxamuudda ka sheekaysanay inaan hirgelino ayaan jecelnahay, taasoo ah hoggaamin ku dhisan cadaalad, hoggaamin ku dhisan wax wada qabad, hoggaamin ku dhisan inaan qofna xaqiisa la duudsiin. Ma aha mid salka ku haysa xin iyo xafiibtan iyo xaasidnimo iyo hebelo kale guddoomiyaal noqday, hase yeeshee waa mid xambaarsan hami siyaasiya oo weyn. Haddaynu nahay heerka marka laga tago qodobka inaynu xisbinimadii wax ka bedelno oo soo noolayna rajadii xisbinimada, waxa kale oo qodobka labaad wuxuu yahay maxaynu doonaynaa. Waxaynu ku bahownay oo doonaynaa inaynu xaqiijinno isbeddel mug weyn oo dhumuc leh.
isbeddelka aynu doonaynaa maaha mid salka ku haya madaxweyne madaxweyne beddela, wasiir wasiir beddela, xubin xubin beddesha maaha. Maaha. Waxaynu halka u yagleelanay inaynu hammi weyn oo ifiyo aakhiro ummaddeenna anfaca inaynu horseed u noqono. Bulshadeennu waxay u baahan tahay dhalan gadis dhaqan baynu u baahannay. Cultural revolution waxa afka qalaad ugu yahay. Wax badan baa inaga qaldamay. Waxa inaga qaldamay dhaqankeennii baa si maroora wax badani ay u soo galeen. Waxaynu u baahannahay inaynu wadaniyad aynu abuurno. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqo jacayl aynu samayno.